هنا وادي بدي يسوع هارم لك على طول دار عبد الجلال مش مراد دار ريغان فيلرتا اه ee aan ag taaganahay ayuu haleelay qarax jugtiisa inta badan laga maqlay ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir kaasi oo waxyeelad kala duwan ay ka soo gaartay dad shacab ah oo halkan ku sugnaa waxa la sheegay ee gaarigan fiilarta ah ee aan ag taaganahay in ay saarnaayeen laba caruur ah aabihii iyo hooyadii dhalay gabi ahaan dadkii saarnaa gaarigan dhaawac ayaa soo gaaray waxana loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho xilliga qaraxa u dhacay sidoo kale halkan waxa marayay ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gaari Cabdi Bila ah oo ay wateen gaariga Cabdi Bila ah ayaa sidoo kale la sheegay in waxyeelo ay soo gaartay waxana la tilmaamay in ilaa iyo saddex askari oo ka mid ah staffki gaariga saarnaa in dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale tilmaamaya in mid ka mid ah askartaasi uu dhintay goobtan qaraxa uu ka dhacay sidoo kale waxa la tilmaamay in laba caruur ah oo marayay wadada in iyaguna ay ku geeriyoodeen sida ay noo sheegeen dadka deegaanka xogta la helay ayaa tilmaamaysa in dhaawacyadii dadkii ay ka soo gaareen qaraxan loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo qaraxa markii uu dhacay kadib waxaa goobta soo gaaray laamaha amniga qaybahooda kala duwan kuwaasi oo xiray wadada qaraxa uu ka dhacay oo ah wadada gasha degmada Dayniila gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano ceelka Ifiya dadka ee ka agdhow goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in jugta qaraxa ay ahayd mid aad u xoogan balse waxyeelada uu geystay ay noqotay mid kooban oo Rabbi uu ka yasiray dadkii halkan maraya qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa maalmihii dambe waxa ay noqdeen kuwo isdaba joog ah waxa ayna ku soo beegmayaan iyadoo maalmaha ugu dambeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay dagaal adag kula jireen dagaalyahanada Al-Shabaab waxana howlgaladaas xoogooda ay ka socdaan gobolada dalka hadda goobta qaraxa uu ka dhacay xaaladeedu waa mid degan ciidamada miina baarista ayaa goobtan soo gaaray baaritaano kala duwan ayay ka sameeyeen sidoo kale laamaha amniga ayaa goobtan iyaguna xaqiijinaya amnigeeda xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv goobta qaraxa uu ka dhacay degmada dayniile muqdisho